فدغي سيديد يلحدناد اي غولها وسيرد جمهوريه سومالي لان او شرغدوميني مدحوينها جمهوريه سومالي لان مدن موسى بيح عبدي او هليه مدحوينه كوينكا جمهوريه سومالي لان مدن عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيلعي ايا لغو انسحيي قبي قرالدا حيركا قحونتيغا يي ماغانغليي دونكا يي سياسادا قران اي مامولكا دولكا waxana warbixin lagaga dhageystay wasaaradaha arimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah iyo arimaha gudaha waxa kale oo golaha warbixin ku saabsan xaaladda abaarta dalka ka jirta siiyay gudoomiyaha gudida gurmadka abaaraha ee heer qaran ahna madaxweynaha ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa dood dheer kadib cod gacantaaga ku ansixiyay qabiy qoraalka xeerka qaxoontiga iyo magangelyo doonka يا ديدم هل يا كامسي سيدو كالي waxa uu golaha ansixiyay siyaasadda qaran ee maamulka dhulka taasoo suurta gelinaysa in la helo hanaan hufan oo lagu maamulo dhulka kalena xadeynaya dhul daaqsimeedka iyo dhulka beeraha ah siyaasadda qaranka ee maamulka dhulka waxa uu leeyahay waxaan tan wixii oo fuluu oo ka yeegay oo ka inta qabool siyaasadda dhulka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee nusaa ku ogolaan gacanta tag يا ديدم يا كامسي أربع بخامس أربع بخامس زيدين ساسو كتره سنة صحيح رضوان عيديد إسماعيل أكيد وربهين تقرق جمهورية سومالي الآن مدحتو يدا